qayb ka mid ah gobollada Awdal iyo Sareel ayaa waxaa si toos ah uga curtay roobabkii gugaa. Meelaha ugu badan ee ay roobabkaasi ka deen ayaa waxaa ka mid ah degmooyinka Dila, Boorma iyo Boona. Meelaha ay ilaa hadda roobabkaasi ka deen ayaa waxaa yihiin kuwa ay biyo dhigeen isla markaana ay dadyo dunyaba hordhacooda ku nasteen. Ma jiraan wax khasaare ah oo ilaa hadda la soo sheegayo deegaanadaasina ka imanaya oo roobabkaasi guga ee hordhacaahi ay geysteen. Dhinaca kale waxa ay roobabkani ku soo beegmayaan waqti ay deegaano tiro badan oo gobollada Awdal iyo Sareel ay ka jireen abaaro muddo dheer qaatay. Abdullahi Ali Yusuf, Hon Cable TV, Magalada Borama.